السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي كلهم وناكسن. هلكن ما توحى إنه قو قاعدة إن عشر كيني سجالات مدد حسابته. مركا وعشر كيني وجود بيو حل هذا permutation and combination. وحين وجود دهنا مركا عشرة دي بينهم يالك هديا الله يدمو والله دين صادير دهنا يجا. مركا عشرة ده زي ويد دوبيهين. مركا أرضي ده فصل ده four C يو فصل كفور A. عشرة ذا محمد عويل بدوه معلق إن حسابته كلامك عشرة ذا نوالدين صادر دهنا سفي عم بود داون دون تنادي على يدمو لكن أنا كعشر كيف برمتيشن كيو كومبينيشن كوه الكاس أيو يقدرني هم مركب بينهم يال كان وقاعدن دون تان مركب حسابتي وحي روح الحالة مو يعني حسابت هالكاس أيو نو قدر ما دون تنادي على يدمو ما تحن تجينا مركب حسب دحرى إكسامبل أو كومبينيشن كه مركب حسب دحرى إكسامبل أيه نو بل هذا كشقين دوننا إكسامبل كينه كوه بعد وحال نقولي if هذه n combination 9 I collect n combination 8 find واحد n combination 17 معناه مركب روح نصوصها رأينا قيمةها n هي نصوصها رأينا وعي دينا مركب هلي كرنا n combination 17 n مركب إنه حسابنا أيوم بينو n combination 17 نحسابين كرنا هذا بالفرفرس قاب كيبه إنه وش قيننا inta aan shaqeyn arday waxaan ku xusuusinayaa formuladeeni aynu ku xisaabinaynay combinationka formuladaas waxay ahayd wa n combination r waxa la weeli jiray formulada wa n factorial oo loo qaybshay n minus r factorial oo lagu dhuftay r factorial وأني فورمولا دي ندين شيء يعني كل حاوة حاوة كتاي فورمولا دي برموتيشن كه لكن واحد يربيه كل دوين أرضه وهاي سو قلدين برموتيشن كه حنري وا n برموتيشن r إذا جو حلوه اللي تري وا n فاكتوريال ولو غيب شيء n minus r فاكتوريال مركا فورمولا ده هلك أي كل دوين أرضه يو كومبينيشن كه برموتيشن كه وحوي وهلكاس هل قوي حنقول جرت r factorial لكن هل كان واحد نقطع لون n minus r factorial مركا لبعضن فورمولا ولو فورمولا أذ مهمة من ناحية برموتيشن كه ويدو واحد مهمة وحل راده order وحوي كل هرئيسين تولحة هل ك combination في سوق هذا يو و number of ways of selecting objects from given objects والحل هو سي انت قابي أذ والحوق صح ولا نكرسه وعي بل هذا بقى إنه كفورم لذا كومبينيشن كحيسنا أي إنه كده بقى إنا عشر كينين مركب حوي هذا نسوق هذا إنك كوات وحينات حالا ماشى و n combination 9 أو إنه لك n combination 8 فرتين تام فرفرنا قيمة n أنسوا صارم وعي أنت وافدين أنا أرضيو فورم لذا المركب حين قنيسا n factorial oo loo qaybshay r timaad waxaan haysanaa 9 ama 9 baan haysanaa marka waxay noqonaysaa 9 factorial n minus 9 factorial intaas waxaan noo leekanaysaa marka intaas oo aan fidiyay waa combination ka hore oo aan fidiyay wixii noo leeyahay kan hoose way ka dhinaca kale aynu fidinaysagana wuxuu noqonayaa marka kaasina waa n factorial oo loo qaybshay 8 factorial oo noqonaysa n minus 8 factorial intaasna haysana hadaba ardayda seen u soo saarno qiimaha n waxaan u baahanahay dhammaan bu factorial kan inaan ka takhallusno seen factorial ka uga takhallusno waxa weeyi n labada dhinac waxyaabo ay isaga mid yihiin ba jirta sida tusaale ahaan n factorial iyo n factorial haddan xaggan markaa ku dhufto si aan n factorial ka labada dhinacba u saaro xagga waxaad ku dhufataa ardayo waa 1 divided by n factorial xagga kalena intaa in la ku dhufo oo noqonaysa 1 divided by n factorial halka marka aad marayso waxa iskoosanaya n factorial iyo n factorial markaas reeyaha halka 1 point ugu soo hadhaya halka ay n factorial la isku soo saaray halkaana waxa inoo soo xaraya 1 way
هرتو وحن كتا خلصي n فكتوريال كي سره ويبل انت اي صحر ده هدبت ديبا ان اقرنو انت اصوي نوعا 1 divided by انا نقول ايسا 1 divided by 9 فكتوريال n minus 9 فكتوريال او إليك 1 divided by 8 فكتوريال n minus 8 y فكتوريال هذا هو حندون يا أرضيو إن أنا هالك نقار إسكوميت كردينو سي إنه لبضة نوع واحد إسكوميت أو غرفة نو سي إنه فكتوريال هذا أصار تصار لهان 9 فكتوريال وان في دنينا كده مر كان في دنو إحنا قلنا سان 9 times 8 فكتوريال وعي كان إسأجنا هذا ينسينا إحنا سي وضع و n minus 8 فكتوريال كان إسأجنا ثامن مايو 8 فكتوريال كهو دي سنية كان هذا بس كم حنكو سمعناه وحن دوني نحن يرف في دنو هل مرفو هل مر مركي نفرنا إحنا قلنا سان n minus 8 كان all of the time n minus 8 one legacy goi marka n minus 8 one legacy goi maxay noqonaysa n minus 9 factorial ayaan ku joojinay kan maxay nidi isaga waxa ka dhigayna 9 times 8 factorial oo 9 ki ayaan ka bilaabayna 8 factorial lagu ku joojiyay waxaan doonayaa inuu ka oo lamid noqdo si 8 factorial iyo 8 factorial ay soo koostaan way aan wadwada marka hadlo waxa weeye 1 divided by 9 times 8 factorial bay noqotay halkaas inta marka aad is ardayo kan kalena isaga waxba ka bedeli maayo waa n minus 9 factorial isaga waxba ka bedeli waxa ay leegtahay baan leeyahay marka waa hal loo qaybshay kana ma taabanayno waa 8 factorial oo lagu dhuftay oo aynu ku dhufanay n minus 8 oo lagu sii dhufto n minus 8 n minus 9 factorial sidaan halkan idin ku qoray a n minus 9 factorial way kan waa yar fidiye marka ardaydu in fidinta way naga hor soo qaadanay factorialka markaan ku dhaahdo 7 factorial 7 factorial macnaheedu waxa weeye waa 7 times 6 times 5 marka halka waad ku joojin kartaa waxa loo nartaa 5 factorial waana si wada kartaa ilaa inta laga gaadhayo 1 marka halka inagu 1 kama gaadhi karno maadaama n minus 8 hadan markasta 1 ka sii goyno waxay noqonaysaa n minus 9 n minus 10 n minus 11 way sii soconaysaa ardayo laakiin waxaan doonaynaa labadan dhinac inay wax isku mid noqdaan ama tibaxay isku mid noqdaan si ay isku goostaan marka way hadaba maxay isku goosanaya adeyno zero fudud isugu jarjarno waxay labada dhinac isaga midka yihiin ka saar meesha labada dhinac waxay isaga mid yihiin tolo waa 8 factorial iyo 8 factorial waa isaga mid oo xagan hadaan ku dhufto 8 factorial xagan aan ku dhufto 8 factorial de 8 factorial ka 8 factorial ka isku goosanaya kan iyo ka kalena way isku goosanaya sidoo kale waxaan ka saarayaa meesha n minus 9 factorial iyo n minus 9 factorial waxa soo hadhay hadoo marka ardayo qor oo noqonaysa 1 divided by 9 oo inoo leekaday 1 divided by n minus 8 intaas ayaa soo hadhay kadib talanta la isku dhufardayo 1 times n minus 8 waxay noqonaysa waa n minus 8 cube 1 ku dhufo 9 ku dhufo 1 waa 9 cube 8 kan wareejiye marka n waxay noolimid noqonaysaa 9 plus 8 then n waxay ku leekatay 17 n waa soo saarnay laakiin inaga intan laynagama rabin oo keliya waxaa laynagu yiraahday in su'aasheena dib ugu noqono if n combination 9 equals n combination 8 find waxaad heshaa n combination 17 marka n-tan waa soo saaray kale inaga dooni marka answer-kiisa waa ka tan waxay noqonaysaa marka imi waxaan xisaabinaya n combination 17 waxay noo leegtay 17 combination 17 hadii number of an object is ka hal mar la wada xusho hal mar macnaheedu wada qaadato oo aanad kolba qayb qaadanin
حوي جوابته حل كان يساون سيكون صباح السنة فورم الذي نقطب قرضيه وحنقول سمركا أنت و 17 فكتوريا ولاقى بشيء 17 فكتوريا وأنقول فني 17 minus 17 فكتوريا أنت نهاردي محن نقول سا و zero فكتوريا zero فكتوريا الله محن هوري نقصو شيئين لقت هاي one حقة دمانتيد one بين نقول سا لأنهم يقولون أن 17 فكتوريال هي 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 17 combination 17 وحي نولك تهي 1 جوابتيني وطا جوابتيني وطاس مركا هالكا واحد يقول حيسان قابك الله فرفر أيو وحي عينكا كوبي ما دي السؤالو إلا حريرا combination وحن تقلنا سؤالشينا لباد سؤالشينا لباد أردو نطقنو سؤالشا لباد أين فشقين وي سؤالشينا لباد حالي نقول ترو باك كونتينين باعيا وحكا كوبان طاي 5 بلاك and 6 red balls and shanku badooda madmadow iyo shanku badooda cascas determine waxaad go'aamisaa waa the number of ways and tirada qaababka in which two black and three red balls can be selected laba kubadood oo madmadow iyo saddex kubadood cascas looga soo xulan karo marka ereyga aan ayaan halka u socda marka arday oo dhigineysa waxa la yiraahdo probability ereyga or wuxuu ahaan jiray addition probability ereyga aan isna wuxuu noo ahaan jiray multiplication isku dhafash hadaba maanta inagu sidii probability ayaynu halkan ula dhaqmayna ereyga aan wuxuu noo keenayaa multiplication oo ah isku dhafash hadaba a bag containing 5 black balls waa 5 red balls kuna waa 6 kuwa imisan ka xulanayna 5 mid madow labaynu ka xulanayna lixda asaasna maxay ku xulanayna saddex okay kadi waxaan sameynayaa madawga ka xulo labo waxaad ku dhufataa asaanka oo ka xulatay saddex marka formulada ayaan kale noqonaysa waxa weey wa 5 combination 2 waxaan macnaheedu inta ardayo 5 black balls ayaan ka xulanayna two black balls okay wa number of ways ka inuu soo xulan karno shanta kubadood ee madmadow laba kubadood ee madmadow waxaan ku dhufanayaa halkaas ku dhufashay taala waayo waxaan isku dhig erigaas ayaa wax noo macneynaya waxa kalood wax ka xulanaysa allah misal ala muhammad series combination 3 kuna haway wa black balls kuna laba ka soo xushay kuwana waxa weeye waa red balls-kii oo aan ka xushay saddex mid walba formuladii aan ku dabaqna marka kadibna aan isku dhufano kadibgeedu waa inta waxay noqonaysaa marka ardayo 5 factorial oo aan u qaybshay 2 factorial oo aan ku dhuftay 5 minus 2 factorial waxaan ku dhufanayaa marka takaleena formulada noogu dabaqa waxay noqonaysaa 6 factorial oo aan u qaybiyay 3 factorial oo noqonaysaa 6 minus 3 factorial halkaas aan marayna way intan baan fudaydinaynaa oo furfuraynaa kadib jawaabtii waynu haynaa way kan muxuu noqonayaa marka labada horta kala gooyay waxay noqonaysaa ardayo waa 3 factorial 5 factorial ka marka aan fidinayno waxaan ku joojinayaa 3 factorial baa ku istaajinay. Inna waxay noqonaysaa marka 5 factorial waxaan jeeday 5 factorial wuxuu noqonayaa 5 times 4 times 3 factorial baa ku joojin. Waxaad u qaybisaa 2 factorial oo lagu dhuftay 3 factorial. Okay, halka waxa iskoosan doona waxaan leeyahay 3 factorial iyo 3 factorial way iskoosanay. Way, inta waxaan ku sii dhufanayaa. Kan kale isagana 6 factorial ka waafidinaya ilaa inta aan ka gaadhayo 3 factorial. Waxaan noqonaysaa marka 6 factorial
oo loo qaybshay 3 factorial times oh sorry time of the waa 6 times 5 times 4 times 3 factorial baan ku joojinayay xaggoosna times 3 factorial waxa ku haysana halka 3 factorial times 3 factorial haye xas ku jareyna marka haddaba arday 3 factorial iyo 3 factorial khadka way ka baxaya fudaydinta wax yar baa inagu hadhay hadda waxa weeye labada isku dhufo waa 20 waa 20 labaatan aan u qaybshay 2 factorial aan arday marka aad fidiiso waa 2 kaliya oo aan ku dhuftay kan isagana waxa noqonaya waa 30 aynu ku dhufanay 4 waa 120 waa 120 loo qaybshay 3 factorial marka aan fidiino waxa noqonaysa waa 6 lix ayaa noqonaysa way soo qaybiya labadan hadba marka laba soo qaybina waa 10 10 times labadan isu qaybi waxay noqonaysaa waa 20 isku dhufa labadooda waxay noqonaysaa 200 ways waa 200 oo hab ayaad uga soo xulan kartaa 5 kubadood madow iyo 6 kubadood 2 madow iyo 3 cascas aad uga soo xulan kareysa marka halkaan waxaan ugu dhann waa example keenni labaad waxaan arday u tagayaa example-ka saddexaad ee combination example-ka saddexaad aan u tagnay isagana example-ka saddexaad determine waxa uu go'aamisaa baa lagu dhigay n waxaan laga doonayaa qiimaha n inaan soo saaro way kan aad bay fududahay waxaan haysanaa 2n combination 3 ratio n combination 2 n combination 2 equal waxa leegtahay leedi 2 alif ratio 1 way ardayow halkan hadii ratio labadan isu qaybino waxa leegihiin labadaas isu qaybin taa macnaheedu waxa weeye ratio dan 2n combination 3 waxa leegtahay 2 alif 12 n combination 2 na waxa ay leegtahay 1 pointa way labadooda n mid baan ka soo saari karnaa n ma waxaan ka soo saarnaa 2 n combination 3 oo ino leeg 12 mise waxaan ka soo saarnaa n combination 2 oo ino leeg 1 waxaan ka soo saaraynaa kan ino fudud kaasayn kala soo baxayna deen waxaan leeyahay marka n combination 2 waxay leegtahay 1 n combination 2 ardayo fidi adiga horta aan fidinba koormay n combination 2 ay 1 ku leekaanays waa marka ay n taas ay ku tahay ardayo 2 waa labada number of maxaa jira objectiska iyo number of selection ku markay isleekaadaan jawaabtu mar walba waxay soo baxdaa sida tusaaleen hore aan ku soo aragnay laakiin bal aanu fidinno waxaan qorneysaa marka waa n factorial oo loo qaybshay 2 factorial n minus 2 factorial oo isleekaaday 1 oo isleekaaday 1 xasabeynaya marka hadaba n minus 2 factorialka iyo n factorialka 2 factorialka isaga waan fidin karnaa labada waynan xal u helno si aan xal ugu helno n factorialka inoo fidiya waxay noqonaysaa marka waxay noqonaysaa n times n minus 1 oo aan ku dhuftay n minus 2 marka aan marayo factorialku dah oo loo qaybshay 2 factorial oo aan ku dhufanay 2 minus oh sorry n minus 2 factorial arday marka waxaan isku jareynaa oo equal 1 in all leg in an 11 equal 1 waxaan isku jareynaa marka n minus 2 factorial iyo n minus 2 factorial
simple intaas isku jaran 2 factorial kuna mise noqon saarday waa 2 kaliyade deen waxaan noqotay n times n minus 1 oo noleg oo log qaybshe 2 oo noleg 1 kadib cross multiplication talanta la isku cos is 1 1 inta ku dhuf n ma waxaan ku dhufanayna inta ku sii dhufta deen waxaan noqonaysa n square minus n is equal 2 kadib 2 ga soo wareeji ardayo meeshu waxa weeg tahay quadratic equation waa isla example ah deen waxaan noqonaysa n square minus n minus 2 is equal 0 halka markaan marayno ardayada sida in badan aad xisaabta ku soo dhiganeysay quadratic equation ka qaab loo furo waxay ahaayeen qaabo fara badan kan isticmaalayna waxa weeye waa factorization method habkii sirint ka fikir laba tiro oo marka la isku dhaftayna sinaya minus 2 marka aan isu geynayna sinaya minus 1 labada tiro waxay noqonayaan waa 2 iyo 1 kaas ay wuliyo minus 2 isku dhafa labadooda waa minus 2 isu geey labadooda way kala go'ayaan maadaama calaamadoodu kala duwan tahay deen waxay noqonayaan minus 1 deen waxay noqonayaan ka intaasi deen halka ka shaqaysano waxay noqonayaan noqotay n minus 2 lagu dhuftay n plus 1 oo noleg maxay 0 intana marka 0 leekaysi intana 0 leekaysi deen waxaan noqonaysaa n minus 2 is equal 0 deen n waxa leekaatay 2 mar sidoo kale n plus 1 equal 0 deen n waxay noo leekaatay minus 1 okay combination markan joogno number minus ma qaadan ardayo marka tan iyada waa ka guureyna jawaabteenu maxay noqonaysaa therefore n waxay noo la mid tahay 2 xaliyaysan marka maxaa la inaga doonayaa su'aashana bal hadda dib aynu ugu yar noqono determine waxaad go'aamisaa baa la yidhi ama aad sheegtaa n qiimaha n n maxaa soo saarnay 2 halkaas ayuu iga dhan yahay tusaaleheenni saddexaad marka casharadii combinationkana taas ayuu naga eegyihiin waxaan doonayaa marka su'aal yaro exercise sidoo kale buuggiinana ah example ama tusaale inaad bal ardayo maskaxdiina aad ku yaro furfurtaan oo aad ka shaqaysaan inkastoo jawaabihii aad haysataan laakiin bal arday kasta ha isku dayo intaanu buugga eegin su-aasha waxayna leedahay what is the number of ways of choosing waa maxay inta qaab ee looga xulan karo 4 cards 4 card from back of 52 blank cards 20 turub ah turubka la ciyaaray 22 ah siyaabo kala duwan baa loo qaybiyaa marka hore suitis baa loo qaybiyaa suitisku waxa weeye waa 4 meelood oo min 13 marka sidoo kale waxaa loo kala qaybiyaa red iyo black red iyo black marka waxay noqonayaan 26 midowga iyo 26 casaana waaye marka ardayo intaa idinka ayaa eegi doona marka hore turubka qaybihiisa kala duwan ardayo aan turubka aqoonin turubka marka hore waa inay eegaan marka arday waxaad ka eegi kartaa youtube-ka meelahaas ayaad ka baaran kartaa marka hore turubka waa inaad aqoon u leedahay si aad uga shaqayso kuwan marka arday walba waxaan kula talinayaa inuu marka hore turubka uu eego qaybihiisa iyo inta xabbe uu ka kooban yahay 22 xabbo ayuu ka kooban yahay marka waxaa la yidhi 4 ka mid aan ka soo xulanayna haddaba 4-taa laga soo xulanayo in how many of these imisa kuwaa ka mid ah 4 cards are the same suit ayaa noqonaya same suit same suit waa maxay waa inaad ku yidhi suitis baa loo qaybiyaa mar marka waa 4 suit weeye muxuu ahaa blank cards ay 4 isku mid noqonayaan taa macnaheedu waa maxay 4-ta kaadhba waxay wada noqonayaan hal suit oo keliya 4 cards belong to different suits 4-ta kaadhba 4-ta suit ee kala duwan ayay kala ahaanayaan taa macnaheedu waa maxay hadaan halka idin yara faahfaahiyo ereyga waxaa ku jira aan ayaa ku jiraysa waye suit 1 mid baa laga dooranayaa aan suit 2 oo laga doortay mid iyo suit 3 oo laga doortay mid iyo suit 4 oo laga doortay mid dad maxay noqonaysaa marka
formula hadan isu yara dhaweeyo waa CTD suudka saw wuxuu ka kooban yahay 13 ka koobad waxaan ka xulanaa 1 an iyo kalabaad deena xin qana samayshi times CTD in 1 lagu dhuftay CTD in 1 lagu sii dhuftay CTD in 1 eriga an baa soo dhaxaysa and suit 1 suit 2 and suit 3 and suit 3 mid kasta waxa laga dooranaya hal ar face cards kaarka yihiin maxay face cards kaar een turubku yahay ku wajiga wajiga marka waa 12 xab marka 12 ayaa laga soo xulanayaa maxay 4 kaas dawe si fudud tahay 2 are red and 2 are black cards wana ku ri turubku 26 waa casaan 26 waa madow okay marka ereyga aan ba halkan la socota dadan waxaan qon doontaa kuwa madow waa imisa inuu dhigo 26 maxaa laga xulanayaa 2 oo lagu dhuftay kuwa casaanka oo laga xushay iyagana 2 way formula waa wataa labada waan idin sheegayba ardayay marka idinka ayaa aad u yara baari doona hadii aan leeyahay cards are the same color cards ka noqon maxay midabkoodu inuu isku mid noqdo halkan ereyga or ba ku jirta ereyga or ba inuu qarso oo macnaheedu yahay four red cards or four black cards wayna wana rikeen turub waxa inuu qaybinayna black iyo red marka wayna afirtu mid noqdan ama aya la socota meesha or eriga or hadii la socosho maxaa meesha imanaysa addition halkaana markaan ku caawiyo waxaan noqonaysa 26 combination 4 afar baan ka xulanayna kaba soo qaad kuwan waxa weeye waa redki waa casaanka or ama eriga or marka maxay noo faa'iideynaysa plus sugeyn waa 26 combination 4 kuwan waxay noqonayaan black ina ama afar wada casaan noqdaan afar casaan wada noqdaan ama afar wada madow ay noqdaan marka example ka intaanad ardayo aanad ka shaqeynin marka hore waxaan ka rabaa inaad probability ga ereyga or iyo aan si fiican u kala saari karto sidoo kale waa inaad marka hore aad soo yara baadhaan waxa la yiraahdo blank cards ka oo ah turubka qaybihiisa kala duwan marka casharkeeni halkaas ayuu noogu eegayay sida ay waxaan idin rajaynayaa khair الامتحان كان يقول بني رجينيا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته